anagoo dhana jaceel baan igu qaadeena Soomaali hadaan agabi ahaanbo iyo wanaag iyo sharaf maxaan ku iraahdaayo inta xuno oo qaar kamid dhulbaanta oo barooranaya habraha dhahayaan hal dilay iyo hal laay dadkani waxaan leenaa shame on you naftaada ka xisho yurub ku nooshihiin intiina badan cunugaay xataa in laga cusriyo ma jecelid wax kale iska daaya taas dhulbaantaan leeyahay gobnimada ay sameeyeen iyo dharkay u iibiyeen iyo dhaqanka wanaagsan ka muuqato horaha uga socdaana guuleystan leeyahay oo gob dhashay dadka saa sameeyay iyo kuwa ku taageersan isaaqna midaan leeyahay isaaqna mid baan leeyahay weliba sii daayaan leeyahay dhulbaante weliba maxaabiista sii daaya intay nilo joogaan u naxariista cunto wanaagsan siiya dhar wanaagsan siiya dareen siiya inay dad qalad ku jiray oo la qabtay yihiin maanta gacantiina ku jiraan ayagaan iga walwal badan gunnimo waxay nii sugnaanaysaa maalinta qof gacantiina ku jiro aasaas xataa dhahdiin aa u handadiin xataa saasaa samaysay maanta waa lagu haya maxaa dareemay xataa inaad dhahdiin gunnimo maalinta nii sugnaatay soomaali dhanna maanta sayninaca qof dhulbahanta haddii waddan soomaalida kaleeta lagu dhex arkana maalintaas uu gacan galay u hoogay uba ay maalinta laydinka ashashila oo laydin ugu harsan lahay noqonaysaa okay dhulbahanta meeshaas ugu ekeenaya isaaqa kuu soo haray isaaq midaan leeyahay iyagana waxaa arkaa fiiri naagahan meega qaato oo qasunaasiinta oo lacagta raadiyo lacagay raadiyaan dhiigga isaaqa uma muuqdo wiilasha masaakiinta uma muuqdo naag walba waa habar sarqaamada waxay rabtaa in koonis loogu soo diro fiiri iyadoo u jeeda in wiilashooda la heesto dagaalamaaye ayay waxay meeg ku qaadanaysaa daata habarta madax buulaheeda nacallaa sinjiyadeeda meeshay kasoo jeeda ku taalay sharmuutada dhilada sarqaamada waxay meeg ku qaadanaysay dadkii la heesta maadaa dili karo qof oo qof bini aadana gacanta ugu jiro oo dil maahana cuni karo oo xarkiisa cunsii kara waxay leedahay maadaa dili karo fiiri wiilasha masaakiinta ee waxay u qalqaalinaya in xabad madax lagala dhaco ka waran koonis dartiisa u qalqaalinaya maantoo kale inay meeg qaataan maba ahiinbo meega dhan totale inay joojiyaan aheeda ayaanta dhulbahantaha dhibkaas camal ku dhacaaye meeg dhan way joojiyeen may qaadanayn adeer caqliyaa loo baahan yahay caqli aa loo baahan yahay maanta cunugaygoo la heesto maan dhihi karaa fiir haddee dhal laheed may dhihi lahayn cunug la dhashtay ama mid la dhashtay ama miday dhashay wallaahi hadduu ku jir lahay habartaas madax buul ah may dhahdeen saas dhiiggeeda qof e kuma jiro isaaq mid uga sokeyo kuma jiro markaasay wiilashiioo la heestay waxay u qalqaalinayeen dil kawar waa xabad madaxa uga dhufo caadi ah nacalad niigu dhacday anaa damqaday oo beerka igo-ay oo jirka idamqaday wallaahi bilaabanima sheega jirka idamqaday qasama billaahi anigoo isaaq ahayn ayaa damqaday oo maanta soomaali iyo irir somaali ugama sokeeyey markaasaa korka ay xanuunay sababtoo ah dad oo la haysto oo gacanta lagu dhigay oo maanta haddii la dilo la awoodo inay koonis ku raadiso ay ku hanjabto ee dadka kaleeta ee haysta u hanjabto wallaahi sax maahan isaaqoo dib isagu noqda ani waa nii karbaashay been maaha ani waa iska kiin celiyaa been maaha ani waa niicaaya been maaha laakiin anima nii necbi inaad dhimatiina raalli kama ihi qof soomaali ah inuu dhintana raalli kama ihi wiil isaaqa in la dilana oo weliba silac loo dilana raalli kama ihi kan dhulbahantana sidoo kale labadaba bogeyga ku yaali wallaahi oo bilaahotalaha labadaba mid aa dhimasho rooma lahan laakiin hadda waxaa ii walwal badan anigoo naag hawiye ee maantay oo shuqlu arrintaas maanta ku laheen wallaahi billaahi tallaahi saa aniga u walwalaya naagahi isaaq uma walwalin naagihi isaaqahay uma walwalin iyadoo madax buulalo madax ku injirlee meeg u fariisatay wiilashaydoo lahay ma cunugeygoo la heystaa meeg u fariisan karaa ma cunugeygu xaniyahaba liiga hayaaye sharoota afka saarana ilaahay baan baryayaaye subxaana allah xasbuna allah allaahuma najayna ilaahu ii badbaadi ilaahu noo soo daa ilaahayow kheyrkeen ilaahayow wadanoo fur ilaahayow saan yeel ilaahu naga qabo shartood ilaahayow wiilasheeni ila intaasa ii furo marka ducaa la iskaga baahan yahay ee looma baahno hanjabaad iyo looma baahno maxaa la yiraahdaayo in oo qof maskiinoo gacan bini aadan ku jiro inaad dil u qalqaalisid dil inaad u qalqaalisid qasama billaahi toban wiil shan wiil oo hawiya maanta haddii laygu dhaho noloshaa lagu hayaa anugu maalmahaas meeg ma qaateen qofka qabiilkaas heysta dadkiisana ma caayeen car dilena ma dhaheen car dile ma dhaheen qof gacan ku jiro car dil lama dhaho qof gacan ku jiro car dil lama dhaho weligaa iska ilaali car dil lama dhaho waa la iska daayaa
marka waxaan la yaabay adinku ma la yaabteen habar meed ku qaadanayso dad maskiin oo la leenay ma la yaabteen mid xuno Sweden joogta Sabrina Wacestin waa arkay qas alla taasna way hoogtay Sabrina Wacees way iga dhimatay kaafra ku dhashay anigu ma aqaan dadka waxa kasmaaya ku dhashay kasmaaya waxa ku dhalatay ma lahayn fotodada ku dhalatay email urtay qasiisad way bila qalbi bila damir eh Yurub ay joogtaa dad hal dilay ku baaqay fiir Sweden ay joogtaa hadii laga duubo oo loo geeyo dawladda loo dhaho waa resisti waa al shabaab dad hal laay ku bolaa oo ku baaqoysa waa kan codkeeda dil loo u dhamaatan aftas ase iyadoo Yurub joogtay waxay meel la soo fariisatay hal laayo maxaa loo day hal qabto hal laqo hal cunu dad ay ku baaqay macaladku ku dhacda oo naarta Ilaahay kugu bishaaray oo dhulku kula go'o owlaada in owlaada masaakiinta wax ma ka haleenin masiibo adiga kugu dhacdo dad masaakiin oo la heesto ay waxay rabtaa ka war waxay leedahay waay dharka loogu gado waay loo hayaabo ma la dilo naagtaas iyo madax booliyashaan dhan waa isku mid macalad weeyaan waa gift radis waay fiiri aniga maanta ma awoodi inaan dhaho dad nolosha lagu soo qabto la dilo wallahi billahi talaa ma awoodi soo marka Soomaaliyeey intiina badan waa fiicantiin laakiin dad badan oo qalbiga Ilaahay kama madoobeen shaydaanka madoobeen igu jiro hadda habartaas qabiila u dooda lagu lahaa qabiila u dooda wiil miskiin oo lahaayo maanta tabar yar aniga fiiri adeeraday daarood faqsha idoo la dhahay oo anaka juftana la kici igana jufta laga kicinaa aniga adeerkay oday qaraabo aanu adeer igu aadano Yusuf gorgor la dhahay laba wiilo ma jarteen oo saligu ku dukanay intuu god ugu hoos qoday oo birta ku saaray fuustada daboolkeeda asuu saliga isu kula fariistay oo subhanallah xasbuna allah allahumma najina oo ku jiray oo badbaadinay daaradna way nidilayna anaga markaas iyagoo dawladda waliba nidilay laakiin labadan qof shacab ay ahaayeen dagaal hatta kuma jirin aniga aabahay sheeko waxa jirto ingiriiska waa 5 saac habeenimo afrika waa 6 saac habeenimo maxaa la dhahayo Mareykan waa 4 galabnimo ya haa walaal diyaara aha tonight will be good I hope habibti abow I hope abow ya ya UK 9 mahal wa shansa elva shansa way Minnesota ha Minnesota waa ka sa qof ka soo u soo qoray may may galabnimo waaye no afarta galabnimo waaye mar iyo Minnesota laakiin wadamadiina oo Mareykan goboladiisa kala kala duwan yihiin I don't know Minneapolis laakiin saas waa boqorad waa inoo caawa score cusub kale waxaan rajaynayaa